Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wareysi gaar ah u sibiyaaya ku hadalay walyaabooyin qabsoomitan ee markii xilka madaxweynenimo isku qabaday deegaanada Koonfur Galbeed isagoona sheegay in timaa muldhiyuusaha ka shaqeeyay duruufaha adag hatan uu samarahay heerkii lambaahna intii uu ka shaqeeyay maamul goboleed. Bismillaahi raxmaan raxmaanirraxiim rabbilcaalamiin. Horta muddo 3 sano iyo bilo waaye insha allahu kulley waqtiga aniga waxaan isleenahay maamul cusub oo xaaladiisa wax uu dhaxlay aanan jirin oo bilow ah haddii loo fiiriyo wax badanaa qabsoomay. Wixii qabsoomay hadda aniga ma tirin karo, laakiin kolley cisha macalina cid walba Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wixii la qabtay waa ogyihiin. Haddii ninkii indhaha iska xiraaya ama si kale u hadlaya wax kale duruuf oo xaaladeed Ilaahay ogyaha lagu shaqeeyey in maamulkii xilligaas in odayaasha dhaqanka ay runtii ay dadaal badan ay u sameeyeen oo ay dhiseen iyo ergooyinkii oo markaas wax doortay kadib baarlamaan oo runtii xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Maamulkan waa maamulka keliya Soomaaliya 4 qeybood iyo barkaba ay degan yihiin in marka maamulka inta lagu heshiiyo baarlamaan heshiis lagu yaa lagu dhiso nafteed ayaa wax weyn la qabtay muddo 1 sanayna uu qaadatay. Kadib maamulku muusan lahayn xafiisyo iyo guryo iyo muusan lahayn wax badanaa horta la qabtay. Alxamdulillah, Ilaahay uga mahadcelinaynaa dadaalkaas dadweynihiina la qabtay iyo baarlamaanka duruuftaas ku shaqeeyey iyo ciidanka Soomaaliyeed militariga iyo booliiska iyo kuwa gaarka iyo amisooma walaalaheena oo dadaal badan noo sameeyey. Madaxweynaha ayaa usoo hadalyay sii wadadamayba usuku hadalay maamulan sameeya ka degmooyinka Koonfur Galbeed usoona sheegay anti qaarka iyo laha ka guuleysada inta dhammaagna usu rajayahay anti guulo lagu deera. Maxaad ka gaartay dadaal badan ay ka sameeyeen? Hadda degmooyinka ayagaa dadku ku nool yihiin lama soo weeraro, ayagaa shabaabka beegsada weliba iyadoo inaan weli u suurto gelin laakiin inay jidadka furaan. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socdana inay jidadka furaan mar haddii ay ku guuleysteen inay degmooyinkii oo dhan ay dadku ay ku noolaadaan, gaar ahaan sida Baye Bakool, gobolka Shabeellada Hoose, inaan ciidamo ka tababarno sida Baye Bakool ayaan markii hore ku talagalkayga ahaa. Neemaysan suurogelin sababo jira awgood siyaasad iyo arrimo jira dartood, laakiin hadda ayaan rajo weyn ka leenahay inaan ciidamo u tababarno 8 degmo oo gobolka Shabeellada Hoose waqtiyada soo socda bidinil kariim. Marka waxaan isleenahay haddii ayagana ciidamo loo tababaro sida Baye Bakool ay noqdaan oo degmooyinka in la joogo degmooyinku aana la soo weerarin iyadoo amisom iyo ciidan militariga iyo booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka iskaashanayaan iyo shacabweynaha haddii loo helo marka dambe waxaa la heli doonaa in jidadkuna ay furmaan. Marka insha allah waxaan ku rajo weynahay inay wax badan qabsameen, wax badan ay dhameeyihiin, kuwa badan ay qabsoomi doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saas oo kaleed baaqandari bulshada Koonfur Galbeed intii iyo isku dhinhaan ku jeesadan kooxo waqtijo sii dhammaadaha ayaale shabaab sidii lanku qaadan lahay dhibaatadiyo ka hayaan shacabka Soomaaliyeed ee walban galabsano iyo ka dhibaataya hayaan guutaan dalka. Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay uu dhibaatadan hadda jirtan uu ka saaro, iyagana isku niyad noqdaan si ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen, kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayana isku meel ugu soo istaagaan, iyaguna isgarabsadaan si ay dhibaatadan uga bixi lahaayeen, maamulkoodana ay garab istaagaan. Wixii dhaliila uu leeyahay maamulku siyaalo badan loogu sheegi karaa jiro. Maamul la-aan waa la soo arkay, muddooyin badan ayaa maamul inta la dhisay. Maamulkaasiga oo aan hana qaadin ayaan tilaabooyin aan loo baahnayn la qaaday, waana la arkay wixii laga soo gaaray. Marka waxaan leenahay sidii maamulkooda ku hana qaadi lahaa, maanta anaga joogno berin qof kale imaan kara, maamulka ayaa anaga waxna taro, maamulkana cid walba iska leeyahay. Marka qof walbana waqtigeeday joogaysa, marka inay maamulkoodana la shaqeeyaan, nabad ka wada shaqeeyaan, walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo horumarkoodii Soomaaliya federaal ay qaadatay, cid walba waxay u baahan tahay inay meesheedii ay nabad inta ka dhigato oo nadbeysato ay dib u dhiska sameysato ay horumariso ayaa loo baahanyahay. Marka ayagoo gacmaha haysta inay dadaalkaas muujiyaan ayaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan. Hadalka madaxweynaha ayaa ka beegamay xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo diyaar garoonka jaran sidii iyo maleeshiyada ka dhumaalay sadexda deegaanada Koonfur Galbeed an ku safeeyay lahaayeen. Faisal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed.